guudmar <said> ku saabsan <said> anad dalka kanada waa dal ay ku nool yihiin bulsho firfircoon kuwaas oo dhaqan ahaan iyo dad ahaanba kala gedisan dalka kanada waa dal xushmeeya islamar ahaantaana qadariyaha kala gadisnaanta dadka sida ku qeexan shuruucda <said> dalka kanada si isku mid ah ayaa loola dhaqmaa dadka oo dhan dadka ku nool kanada waxaa looga baahan yahay in ay dadka oo dhan u muujiyaan xushmad iyo qadarin iyadoo aan marna loo fiirinayn da'dooda jinsigooda isirkooda dabaqadooda bulshada xaaladdooda bulshahaaneed ama midda qoysahaaneed luqaddooda diintooda jinsiyadooda xaaladda ku saabsan sharcigaa haystaan aragtidooda la xidhiidha dhinaca galmada iyo kartida qofka amaba xaaladda naafannimombaxn waxau dadka ka hor istaagayaa in ay qabtaan shaqooyinka ay dadka kale si xora u qabtaan in qofka lagula kaco faquuqitaan waxay ka dhigan tahay in loola dhaqmo qaab ka duwan qaabka loola dhaqmo dadka kale kaasoo ah qaab guracan amaba qaab taban shuruucda kanada waxay mamnuucaysaa in dadka kale loola dhaqmo qaab xun amaba qaab aan cadaalad ahayn taas oo ku salaysan cidda ay tahay haybtoodu dadka anada waxay aqoonsan yihiin jiritaanka faquuqitaanka iyo in dadka loola dhaqmo si xun inkastoo kanada ay tahay dal dhaqan ahaan kala dhaqamo badan oo isqaabilsan haddana shantii qofba hal qof ayaa la kulma takoorid amaba qaab dhaqan oo xun mararka qaarkood takooridda amaba si xun ula dhaqanku waxaa horseedaa waxyaabo gacanka hadalkeena waxyaabaagacanka haaa ee ka dhaca kanada maaha kuwa dhaca inta badan hase ahaatee waxaa loo arkaa inay xadgudub khatar ah ku yihiin sharciga falalka takooridda amaba si xunooldhaqitaanku waxa ay u dhici karaan qaabu kala gadisaan mararka qaarkood waa ay dhab yar tahay in la aqoonsado mararka qaarkoodna waa fal aad u qarsoon fadlan ferri dhowr tusaale oo ka mid ah takooridda amaba habdhaqanka xun dalkee ayaad ka timi dib ugu noqod dalkaagii takoorid amaba habdhaqan xun oo ku salaysan jisiyadda qofka kooxdeennu uma oggola dadka ciyaartooyigaa in ay madaxooda daboolaan adiguma ciyaari kartid takoorid amaba habdhaqan xun oo ku salaysan dhinaca diinta wiishku wuu jaban yahay takoorid amaba habdhaqan xun oo ku salaysan xaaladda naafannimada laba nin oo gacmaha isku dheggan goob fagaara ah shoodla'aan takoorid amaba habdhaqan xun oo ku salaysan cidda aad adigu jeceshahay aragtida la xidhiirta arrimaha galmada dumarku ma qaban karaan shaqadan takoorid amaba habdhaqan xun oo ku salaysan jinsiga lab ama dhadig ahaaneed ee qofka dadka kula midka ahi halkan waxba kama iibsan karaan takoorid amaba habdhaqan xun oo ku salaysan aqoonsiga jinsiga lab ama dhadig haddii dad kuwan oo kale ahi ay meelahan maraan xaafaddu waxay noqonaysaa meel aan nabad ahayn takoorid amaba habdhaqan xun oo ku salaysan isirka qofka takooriddu waxay noqon kartaa arrin la xidhiidha nolosha maalinlaha taasoo ku saabsan si xun ufiirin amaba caayitaan caydana waxaa ka mid noqon kara in laguula dhaqmo sidii qof aan caqli badnayn in lagula dhaqmo sidii dembiile oo kale in lagugu khaldo shaqaale qaabilsan adeegyada ama in lagula dhaqmo cadaalad daro marka aad raadsanaysid adeegyada dalka kanada gudihiisa waxa aad xaq u leedahay inaad si xushmad leh su'aal uga keentid xaaladaha amaba habdhaqannada aad daraysan tahay inay yihiin kuwa la xidhiida dhinaca takooridda fadlan feri tala soo jeedinnada ku saabsan qaabka loo maareeyo takooridda ka jira dalka kanada balka fikir dhinacyada aad ku fiican tahay la hadal qof aad ku kalsoon tahay haddii ay suurtagal tahay u sheeg qofka samaynaya takooridda amaba habdhaqanka xun inuu joojiyo in aad si faah-faasan u qortid waxyaabihii dhacay ee khuseeya dhacdada kuwaasoo ay ku jiraan magacyada taariikhda waqhtiyada iyo goobaha tani waxay muujin doontaa inay jiraan qaabab isku eg oo la xidhiira arrimaha takooridda amaba si xun ula dhaqmitaanka waxaad taageero ka dalban kartaa khabiirka qaabilsan arrimaha caafimaadka dimirka waxaad awoodi kartaa in aad soo wacdid lambarka talefonka deg degga ah ee booliska deegaanka si heşid, aad u heshid taageero hagitaanjihaynahaaneed haddii aad ku sugan tahay xaalad khatar ah fadlan wac lambarka sagaal hal hal ee booliska si aad u heshid adeegyo deg deg ah haddii xadgudubku uu ka dhacay goobta shaqada marka hore hubi in shirkadda aad u shaqaynaysaa ay leedahay qurshe howleed la dejiyey oo ku saabsan xadgudubka faquuqitaanka amaba sixun uladhaqmitaanka ka dibna raac tilmaamaha gaarka ah ee loogu tala galay in la raaco marka aad la qabsanaysid nolosha kanada waxaa ku caawin kara in aad noqotid qof bulsho ah oo furfuran isla marhaantaana aqbalsan kala duwanaanshaha dadka tani waxay kuugu suurto geli kartaa inaad owrtid amaba xakamaysid falalka aad ku kacaysid amaba hadalladaada inaad dadka oo dhan ku ixtiraamtid xaqa ay u leeyihiin in ay u noolaadaan qaabka ay rabaan xataa haddii ay taasi ka duwan tahay qaabka aad adigu u nooshahay iyo in aad dhowrtid in aad dadka oo dhan ula dhaqantid qaab isku mid ah adigoon cidna reebaynin